aan wagaagda odayaal wali waxaan ku suganahay hotel master oo ku socda shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo galay maalintii labaad. Hadda barbarkayga waxa taagan Cabdirsaaq Uga oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka iyo sidoo kale Yasiin Cumar Yare oo labadooduba ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn Cabdirsaaq Uga ku soo dhawaa telefishinka CBA oo istaraanka iyo shirweynaha maalintii labaad. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta marka hore waxaan wada salaamayaa ummadda reer Soomaaliland oo dhan. Bacda salaan, shirweynaha labaad ee xisbiga wadani aad iyo aad ayaa loo abaabulay, si fiicanna wuu socdaa. Waxaanan filayaa taariikhda waxaan hore loo dhigin ayuu guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro uu dhigay oo uu ka tanaasulay inaan u ordin guddoomiyenimadii xisbiga, oo ay maanta tahay in raggii doonaya inay guddoomiyada qabsadaan ay la dooran doono haddii Ilaahay idhaahdo. Hadda shirki baa lagu dhex jiraa, si fiicanna wuu socdaa. Qaaradaha adduunka oo dhan baa looga yimid, gobollada oo dhan baa looga yimid. Marka waxaan filayaa kani wuxuu noqonayaa kii guusha soo gabagabaynaya insha allah lagu saari lahaa kursigana Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oonu aad iyo aad u taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii waa taariikh inaanay dadka maaragtay xisbiyada guddoomiyeyaashoodu inta badan aanay wareejin marka laga reebo in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu markiiba wareejiyey markuu madaxweynaha noqday. Taasina waxay tahay maanta wadan ku dhaqaaqay tallaabo muujinaysa in xisbiga la wada leeyahay, mudnaantana la kala leeyahay, ama noqoto sida loo soo kala horreeyo, ama sida loo kala aktifsan yahay, ama sida la isuguba gartee. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guddoomiyaha, waana waddo cusub oo aan intaa raacinayaa. Ninkaa maanta la dooran doono insha allah inuu Ilaahayna gaarsiiyo, isna sidaa sideeda isagoo u wareejinayo aan isku sii adkaynin. Marka hadda waa raad cusub oo la dhigay, cidda loo xulayna maasha allah waan hambalyeynaynaa, cidda u xushayna waanu hambalyeynaynaa. Dee waddani wuxuu muujinayaa in dimuqraadiyad ka dhex jirto. Intaasaan kaga baxay. Xisbiga taageeradiisii iyo siyaasadda Soomaaliland waxay ka bedelaysaa in guddoomiye Cirro isagoo aan weli madaxweyne noqon xisbiga wareejiyo? Wallaahi wax weynba ka bedelaysaa. Qofku hal mar buu istijaabiyey, kursigii ma waalin, 24 buu keenay. Mar labaad inuu tijaabiyo waa u furan tahay, laakiin mar saddexaad caqligiisa uu ka shaqaysiiyey wuxuu siiyey ama hel ama waa inaad horta kursigan dhiibto, waana geesinimada halka u dambaysade. Qofku inuu siyaasi yahay oo uu wax ku dhiirada oo weli mustaqbalka dadkana wax uga taga aad iyo aad bay geesinimo u tahay. Anigu meel ka dambayso geesinimo ma garan karo. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.